qaraxyo waaweyn ayaa goor dhow laga maqlay gudaha dalkaasi Masar. Xogta qaraxyadaha ka dhacay gudaha Masar iyo faahfaahinadooda ayaan eegaynaa. Waxa kale oo qaybtan aan ku sharaxi doonaa madaxweynaha Israa'iil waxa uu sayxay gantaal raddidiisu aad u fog tahay, gantaalkaasoo hadda Israa'iil ay rabto inuu u isticmaasho howlgalka militari ee dhinaca Gaza. Dowladda Iran waxay ku dhawaaqday howlgal militari oo karana Israa'iil, waxaana wasaaradda difaaca Iran sheegtay in duulaan rasmi ay ku qaadi doonaan Israa'iil iyagoo ka jawaabaya dilka muwaadinka ah Iran ee ilaalada kacaanka ay lagu dilay gudaha Suuriya. Waxaa kale oo inoo raaci doona iskacabinta Falastiiniinta oo weli muujinaya inay diyaar u yihiin in Israa'iil ay la dagaalamaan. Xamaas waxay ku dhawaaqday in guudahaanba ay ka baxeen wadahadalladii ay Israa'iil ay kula jireen. Qaybta dambe waxaan ku faahfaahin doonaa taangiyada Israa'iil ayaa duqeeyay goobo ay ku sugnayeen isla ciidankooda. Macluumaadkani kuma kale ayaa raaci doona loolanka badda cas Mareykanka oo guudahaanba looga baxay, iyo dalalka reer galbeedka oo qaarkood iska diiday in Mareykanka ku hoggaamiyo howlgalka militari ee badda cas. Soo dhawaada saaxiibyaal, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga ayaa nagula wadaagi kartaan. U sii shargaray saaxiibadaada kale, waan kaga cudur daarinaa todobaadkan ama labadii maalin ugu dambeeyay oo aan bogiga Facebook aan ku soo daabicin wararkii aad nooga barateen cillada farsamo iyo mashquul darteeda. Soo dhawaada saaxiibyaal, wixii aragtay qaybta hoose commentiga ayaa nagula wadaagi kartaan. Warbaahinta caalamka hadda waxay tabinayaan oo falanqeynayaan qaraxyada waaweyn ee ka dhacay guraha dalkaasi Masar. Kan oo hadda warbaahinta caalamka indhaha ku hayso qaraxyaasa dhacay saacad ka hor, inkastoo ilaa hadda aan faahfaahin badan laga hayn. Qaraxyadan waxaa laga maqlay magaalada loo dalxiis tago ee Dahab ee ku dhacda ama dhacdaba waxay kulaashaa magaaladan dhinaca badda cas ee Masar, iyadoo ka hor la maqlay qarax ka dhacay dhanka badda cas ee u dhow dhinaca Yemen. Qaraxaasi markuu dhacay kadib waxaa la maqlay qaraxani kale oo xigay oo ka dhacay magaalada loo dalxiis tago ee Dahab loo yaqaano ee ku taala dalkaasi Masar. Ma cadda in labada dhacdo ay isku xidhan yihiin, sida hadda Al Jazeera ay tubinayso inayhiin laba dhacdo oo waqtigooda kulmiyey. Telefishinka dhinaca Masar ee Al Qaahira News waxa uu tabinayaa in magaalada loo dalxiis tago ay khasaare ay ka dhasheen qaraxyadii ka dhacay. Goob joogyaal ayuu telefishinka xiganaya kuwaasoo sheegaya in dad badan oo dalxiisyaal ah oo magaalada Dahabka ku sugnaa inay ku dhinteen, kuwana ay ku dhaawacmeen. Waxay sidoo kale dalxiisayaashu leeyihiin shalay waxaa qiyaastii meel 2 kilomitir u jirta xeebta Dahab ee Masar waxaa ku soo dhacay gantaal hawada sare laga soo riday. Lama yaqaan inayhin gantaalo ay adeegsanayeen kooxda xuutiyiinta Yemen, inayhin gantaalo dhinaca Mareykanka xaggooda maraakiibtooda ka yimid, maadaama Mareykanka uu ku dhawaaqay howlgalka militari badisa dalalkii reer galbeedka iskaga baxeen. Dowladda Masar faahfaahin badan kama aysan bixin qaraxa ka dhacay magaalada dakhliga badan ka soo galo ee badda cas kulaasha ee dad badan dalxiisyaal ay ku sugnaayeen. Qaraxa kale ee ka dhacay dhinaca xeebta u dhow Yemen ayna faahfaahin badan lagama bixin. Wixii macluumaad ay ku soo kordhaa saaxiibyaal, waan eegaynaa. Dhinaca kale waxaan u gudbi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyay ee la xiriira madaxweynaha Israa'iil ayaa asna soo bandhigay gantaalo waaweyn oo uu rabay inuu u isticmaalo dagaalka ka soconaya Gaza. Madaxweynaha Israa'iil waxa uu sayxay gantaal raddidiisu aad u fog tahay, kan oo meelo fogfog wax ka dili karay dhulka hoostiisa. Waxa uu yiri madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog, waxaan saxiixayaa gantaal lagu ridi doono magaalada Gaza, asagoo ku qoran kelmadda waan ku aaminsanahay, ayuu gantaalkaasi ku qoray. Marka la eegto sawirka, kufaanitaankan waxay muujinaysaa dembiyad dagaal in loo adeegsanayo duqeymo arxan darro ah in marka la rabto Israa'iil inay ku garaacdo magaalada Gaza. Dad badan oo rayida ayaa ku dhinto, kuwo badan oo ay ku dhaawacmeen. Heerka arxan darrada Israa'iil waxay gaartay meeshii ugu xumeeday, ayadoo hadda Israa'iil ay isticmaalayso mid ka mid ah gantaalada mamnuuca ah in dadka rayidka ah lagu rido goobaha ay joogaan. Waxay gaartay heerkii ugu sarreeyay maamulka Israa'iil marka la eega ridida gantaalada beelaha fogfog wax ka dilaya. Markana aan kuu soo koobo xiisadda ka dhex qaraxday ee Iran iyo si la mid ah kooxda Israa'iil. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee Iran waxa uu sheegay inay qaadi doonaan howlgal militari oo argoosi oo loogu jawaabayo dilka sarkaal sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka ah Israa'iil oo ay ku dileen gelinkii dambe shalay gudaha dalkaasi Suuriya. Wuxuu intaasi ku daray, waxaan bixin doonaa falcelin dab ah iyo falcelin wax ku oola si aan kaga hortagno taliska Israa'iil gowdfallada iyo dilalka noocan oo kale. Dhinaca kale, Israa'iil waxaa la sheegaa in heegan buuxa ay gelisay laamaha ammaanka si loo xakameeyo weerar ka yimaada dhinaca Iran iyo kooxaha Iran ay taageerto ee ka howlgala Siriya, Ciraaq, Yemen iyo qaybo ka mid ah dalkaasi Lubnaan, garan kooxda Xisbullah. Xiisadda u dhexeysa Israa'iil iyo Barkan marka la eega
xiisada u dhaxaysa Israa'iil iyo Iran ayaa markan laba qaraxday. Dawladda Iran ayaa maanta ku guudisay talaadaha inay qaadi doonto howlgal iyo talaabo military oo ka dhana Israa'iil, waxaana had laga cabsii qabaa dagaal xoogan inuu qarxo. Iska caabinta Falastiiniinta ee Qasa ka howlgalan waxay muujin in lagu soo daray howlgalkooda koox wax badan ka bedeli doonta falsafada dagaal ee kooxda Xuutiyiinta Yemen. Bartilmaameedsan doontana Israa'iil waa kuwa shiishka iyo waliba hubka fogfog isticmaali kara. Iska caabinta Falastiiniintu waxay soo bandhigeen kooxdan cusub oo loo maleeyay in koox ku soo toobartay gudaha dalkaasi Iran. Kooxdan waxay kaga duwan ciidankii hore ee Hamas ay lahayd kow shiishkoodu aad u fiican isticmaalka gantaalada iyo waliba ayagoo ah ciidamadii ugu geysanaa toobar fiican haysan. Guutooyinkan hubaysan ayaa la soo bandhigay muuqaalkooda telegramkeena aad ka heli kartaan. Tani waxay argagax iyo cabsi kale ku abuuri kartaa Israa'iil maadaama guutooyin cusub oo horle la soo bandhigay oo dhibaatana ku noqon kartaa. Badda cas iloolankii ka soconayay, dowladda Hindiya waxay sheegtay in badda cas ay u diri doonto maraakiib dagaal si ay kaga hortagaan weerarada kooxda Yemen kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku bartilmaameedsadeen markab ganacsi oo sida kiimiko iyo saliid kaasoo ku sugnaa meel aan ka fogeyn biyaha badda. Waxaa kaloo ay soo bandhigeen weerar ka dhacay Sabtidii oo waxyeelo gaarsiiyay markabkan. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa weli u muuqda kuwo ka dhabeynaysa go'aankeedii iyo hadafkeedii ah mamnuucidda badda cas inay isticmaalo maraakiibta dagaalka. Dhinaca kale, taangiga Israa'iil ayaa dhawaan duqiyay dhismo ay ku jireen ciidanka Israa'iil, halkaasoo la sheegay in tiro ka mid ah askarta lagu dilay kuwana lagu dhaawacay. Weerar ayaa ku sheegay in si qaldan u dhacay sida Al Jazeera ay tabisay. Warbixin hore aan xaqiijinay oo aan baahinay 200% ciidanka Israa'iil dhexdooda ayay isku dileen marka la jooga Qasa. Tani waxay xoojinaysaa walaaca askarta Israa'iil ee ah in dhexdooda isdilaan. Wararka qaar ee warbixintu ay tabineen waxaa qayb ka in ciidankan la duqiyay markii ay go'doon galeen oo laga baqay in nolosha lagu qabto. Tani Israa'iil ay ka cararaysay in nolosha ay ku qabtaan Hamas, kadibna waa la duqiyay waana la dilay. Dhinaca kale, diyaaradaha Israa'iil ayaa saacadihii ugu dambeeyay maanta talaadaha weerar isxigxiga oo naxariis darro ah waxa ay ka geysteen qaybo ka mid ah gudaha Qasa. Waxaa la burburiyay dhismayaal ay degiin dad rayid ah bartamaha iyo koonfurta Qasa sida Al Jazeera ay tabinayso. Dhinaca kale, weerar ayaa ka dhacay saldhigga ciidanka Mareykanka uu ku leeyahay waqooyiga dalkaasi Iraq, waxaana lagu dhaawacay 3 askari oo dhaawacyo culus soo gaareen sida uu sheegay afayeenka golaha amniga ee Mareykanka Andre Weston. Kooxda Hizbullah ee Iraq ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarkan. Mareykanka ayaa amray in weerarkan la qaado. Bartilmaameedku wuxuu ahaa 3 xarumood oo lagu sheegay in kooxda weerarka soo qaaday joogta iyadoo amarkan uu bixiyay madaxweynaha Mareykanka John Biden, sida lagu sheegay war ka soo baxay xogayaha difaaca ee Mareykanka. Ugu dambeyna, wargeyska ka soo baxay Israa'iil wuxuu sheegay in Mareykanka inuu diidan dhay cusi ka yimid Israa'iil oo ay dalbatay oo ah in diyaaradaha waaweyn ee helicopterska lahayn in lagu yaboho Israa'iil si ay u xoojiyaan duqeymaha iyo waliba sidoo kale howlgalka military. Laakiin John Biden waa uu iska diiday warkaas. Idaacaddiina saaxiibyal wanaagsan, intaasi nabadgelyo.